أنا ku faraxsanahay inaan maanta odayaasha dhaqanka iyo ergooyinka iyo cuqaashaysa soo hortaago anigoo raba inaan halkan ka sheego dhowr qodob oo kooban sida guddoomiye Khadar Xariir sheegayna aan hadalka aad u dheeraynaynin waxaan rabaa kow inaan ka warramo maxaynu aqalka sare muxuu horta yahay yaynu u baahannahay inuu tago maxaa inagaga maqan yaa inooga soo dhicin karaa afartaa qodob iyo reer baan istultaagaya anigu siyaasadda waxaan ka soo galay xagga waxbarashada waxaan ahaa macalin jaamacadeed macalinkuna waa xogogaalka bulshada wuxuu xogogaal u yahay qofka shaqada la qofka duruufta caafimaad hayso ka baahan xaaladda dalku ku jiro halkay sartu ka qalloocan tahay iyo halkay u baahan tahay in laga toosiyo waxaa kaloo fursadii ah inuu ku cusbahay oo aan doonayo inaan markii ugu horreysay galo golayaasha qaranka ee shacabka ama aqalka sare oo golaha aqalka sare aan doonayno inaan idinku matalo dabadeedna aan ogahay waxa laga rabo aqalka sare ama senatku waa golaha lafdhabarta u ah jiritaanka dowlad federaala waa golaha xidhiidhiya isteediyada ama maamul goboleedyada waa golaha u qaabilsan qarankan guud ahaan amniga iyo siyaasadda isku xirka iyo nabadaynta iyo dib u heshiisiinta iyo isukeenka ummadda iyo midnimadiisa golaha qiimaha badan ayaa waxaynu rabnaa in aynu ku yeelanno rag iyo hablo xuquuqda kaga maqan stateka somalilan iyo shacabka somalilan inay ku helaan matalaad adag oo doodooda iyo dareenkooda geeya iyadoo guud ahaan loogu adeegayo ummadda soomaaliyeed haddana senator waliba iyo xildhibaan waliba wuxuu ka soo jeedaa degaan sidaa darteed anigu waxaan rabaa inaan ka shaqeeyo inta aan ogahay in badan baan bannaanka joogay iskuma xidhnaa hay-adaha dawliga ah iyo dadku shacabku iskuma xidhna shacabka somalilan marka meel kaleba laga tago in muqdisho jooga iyo hay-aduhu waxaad moodaa xiriirkoodu inaanu sidii loo baahnaa ahayn haddaan anigu halkaa idiin tago waxaan ka shaqaynayaa inaan duruufta taalla suuqa iyo duruufta taalla goolayaasha inaan halkaa ku mideyn taas waa qodobkayga koowaad waxaan kaloo rabaa inaan ka shaqeeyo inaan la xisaabtanno dowladda xukuumadaha inaynu la xisaabtanno oo xildhibaanadeennu ay noqdaan dad arrimaha iyo duruufteenna iyo dareenkeenna iyo waxaynu rabno xukuumadda ku daba taagan oo habeen iyo maalin u taagan waxaynu rabno waxaan kaloo rabaa khayraadka dalku iyo deeqaa dalku waxay ku soo dhacaan xarunta ama caasimadda muqdisho iyo dowladda federaalka waxaad moodaa in marar badan la siyaasadeeyo mashaariicda iyo waxqabadka iyo waxa ay u baahan yihiin dadkii aynu ka nimid waxaan halkan rabaa inaan idinka ballan qaado inaan ka shaqayno in somalilan ay hesho waxyaabaha ay xaqa u leedahay ee aanay cidna ka baryaynin maadaama shacabka soomaaliyeed uu isku mid yahay oo isku xuquuq yahay oo qofka saylax jooga iyo qofka jooga raaskaambooni inay labaduba helaan xuquuq isku mid ah inaan la siyaasadayn ee ay dadku helaan nolol ayaan taana idinka ballan qaadayaa haddaad tihiin odayaashii dhaqanka iyo ergooyinkii iyo cuqaashii waxaan kaloo rabaa halkan inaan ka ballan qaado dhallinyaradu aad bay ugu dhibaataysan yihiin waxaan doonayaa luqad fudud oo qof waliba fahmi kara inaan ku hadlo dhallinyarada culayska ugu badan iminka 10 bilood ee wasiirka ahaa waxaan arkay culayska dhallinyarada haysta iyo shaqola'aanta culayskaasi wuxuu u baahan yahay dad isgarab taaga oo ka shaqeeya khasabuun maaha hay-adaha dowladda ee hay-adaha brifatka hay-adaha caalamiga ah iyo hay-adaha dowladdaba in lagala shaqeeyo dhallinyaradu inay helaan qof qualifyda oo 2 degree sita oo master sita ayaa habeen iyo maalin wareegaya arrintaana waxbaan ka qabanaya waxaan rabaa odayaasheenna dhaqanka ee jooga muqdisho
waxay mudan yihiin karaamo, waxay mudan yihiin weynayn, waxay mudan yihiin cisi. Aqalkii sare ee kal hore iyagaa soo dhisay iyagiiyo irgooyinkii ku lamaanay. Laakiin afartaa sannadood waa waxaad moodaysay inta kaarka laga marsaday in laga tegey. Waxaan halkan ka ballan qaadayaa inaan dib dambe kaar laydinka marsan oo aanan weliga idinka tegi doonin haddaa maanta ay doorataan. Waa ogtihiin 10 bilood sidaan idinla shaqeeyey. Waxaanan ballan qaadayaa afarta sare soo socdana sidii iyo si ka badan markaan idinla shaqeynayay imaba idaan doorane maanta hadday doorataan inaan idinla shaqeeyo. Mar kalean ballan qaadaya. Waxaan kaloo halkan ka ballan qaadayaa ergooyinka ku lamaan odayaasha iyo cuqaasha nin waliba inay dhabeelkiisa u gudi doono. Qof qof iyo qoys qoys iyo saaxiib iyo gurub gurub I will never let you down. Wax kale yuun baan idinka baahanahay markaa magacayga aragtaan inaad calaamada un tigta ku jiidaan intaasu baan idinka baahanahay. Waxaan ku soo gabagabaynayaa hadalkayga. Shaqo badan baa inoo taalla. Dalkan wuxuu u baahan yahay Soomaaliland cid halkan ku matasha. Dowladda federaalkana ay aragto dadka ka yimi Soomaaliland inay ka warwarsan yihiin dadka ka yimaadeen, inay ka warwarsan yihiin duruuftoodii, inay ka warwarsan yihiin mashaar la'aanta, inay ka warwarsan yihiin airport la'aanta, inay ka warwarsan yihiin waddaxumada, inay ka warwarsan yihiin shaqo la'aanta. Markay dowladda federaalku aragto, ra'iisul wasaaruhu arko, madaxweynuhu arko, wax shaqsi ahaan lagala hadal marna madaxweynaha. Haddaad maalin walba shaqsiyadu kala hadasho, wax personal interest ah, goormaad matalaysaa dadkaagii? Waxaan rabaa dadkeennu inaan ka shaqeeyo u adeegistooda idinkuna ay ugu maamuusi doontaan. Aad iyo aad iyo aad baan idinka mahadcelinayaa, guulna waan rajaynayaa. Aad baan idin salaamayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.